abayaashii Soomaaliyeed haduu ku qabo iyo haduu ku furo waa isku mid ragano baraaruga ilmiini waa baabeen baraaruga meeshaana qoslaysiin fadhi ku dirra tagaysiin walaalayaalow ilmaha yarka jinka soo kacay aan u daneeno ilmeen waa baabeen community xasan dheere waa ma joogto waa kan xasan dheere ma sha Allah waa joogta saaxiibkay saaxiibkay xasan dheere hadda kor waa isla hadalnay waana isla shaqeynaani asaga waana caawiyaa markuu ii baahdo walaalkay farxan waa soo shaqeynay xasan dheere hadda kor ii wax u dhabeelo ii caawi wiilal iyo yar soo daayaan rabaa inaan caawiyo ma sha Allah waa ka gaari waxaan xasan dheere hooyo aan ilmaha u shaqeystaa laakiin wixii aan markaas hadda aan wado waa kugu caawinaya waxaan rabaa raggeena oo xasan dheere ma sha Allah doorkiisu uu ka soo baxay رجعنا إنا كعدين مع ماذا فر أما إسكداف إنا المها لا أجاتو إنا كور قبتو بالله بعيا أنا كأنا شقينا يا نسوا داني وعودا يا أربعة دي بالله وسوا مس إبراهيم الله شقينا وعودا لما عنو الصومالي على الصراحة بالي ما حد عي هنا واحد عم وقته مو أجي عن كده وعودا أبوين كصومالي لأن منك هذا الحاجة الرادية اللي مو هذا ما دنا يا عودا سوما والله حكى لنا سيدهن marka adoo la xaq raadinaysid ilmaha ay wiilashaada ka warqab cunugaaga la sheekeyso jimcaana keen dhe aab lacag ma u baahan tahay dhe kama ma u baahan tahay support your kids community no fura cunugaan sharci lahayn xataa wuxuu qabtaa midka sharci ka bilaa ka hadlaa wuxuu qabtaa niyadda ka dil cunuga markuu sharci haysan asan la support gareen beertu galaaya marka waxaan u soo garay muhiimadda aniga ma aha woogi cabdi aadan xasan dheere good job alle waan walaalkay saa u jeceshaan waan kula shaqeynayaa gabdhaha lacagaha haysta xataa hadii cunuga aan shaqo kale hooyadiis haysan lacag haysan imo Soomaali community waa lagu caawinaa cunugaaga sharciga loo yiraa lagu lagu sameeyna hadda afri karto waa lagu dhoofinaa intuu ka dhima lahaa waxaan leenahay aan wadada ka kacno boosha ragga waaweyn lacagta raadinayo meelaha ka sheekeynaya waa soo gabangabeynaya meeshan waa leyd waxaa leeyahay naagaha soomaaliyeed dhammaan gabdhaha kulli good job hooyooyinhaas waxaad tihiin maasha allah farxaanna waxaan leenahay insha allah mar kasta uu garab taagana walaalkay waana isla joognaa xasan dheere good job soomaali community soomaali xasan dheere iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee columbus ku yaal afur xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sareeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa collegekana iyagoo jooga dugsiga sare I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon in carruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylasidooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin Horizon macahadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus